ليونيل ميسي كم أصبح رشدة على مدى حشمة أها يكوح دا باركا أو وحا وخري أسو حرتي حليا كلا دوان طبان كي سنة إلا سو دافي بل سيحي لغن وامد أن لوغوه الرينين حرشدة شابة دا حشمة دا أها يكوح دا كديسان قبل كاتالونيا يا بارسلونا ويلكا كودا شي مغالا دا روزاريو اي كسو بحي معد كبرشدة كوبادا عكتي إلا ميسيا اي ليونيل ميسي ayaa isbuucan waxa uu sameeyay rikoor waaweyn oo shakhsi ah iyo mid kooxeedba hore waxa uu ahaa kan ugu goolasha badan kooxda Blaugrana kan ugu caawinta badan sidoo kale kan ugu goolasha badan kulanka ugu weyn kubadda cagta caalamka ee El Clasico ee u dhaxeeya Madrid iyo Catalonia oo siyaasad ahaan iska soo horjeeda ama kooxaha Barcelona iyo waliba Real Madrid ساحر ليونيل ميسي waxaa lagu tilmaamaa mid dabiici ah oo ku dhashay hibada ciyaaraha kubadda cagta kuna darso waa xidig la isku waafaqsan yahay inuu yahay kii ugu wanaagsanaa jiilkiisa inkastoo uu darajadaasi la wadaago midka ugu dadaalka badan xidigaha la midka ah ee Cristiano Ronaldo kana garow waxay labaduba noqdeen min shan jeer xidiga ugu wanaagsan kubadda cagta caalamka tobankii sano ee la soo dhaafay inkastoo sifooyinkooda dhanka ciyaaraha ay aad u kala duwan yihiin. Kadib xilli dheer oo uu Lionel Messi ahaa dhexla sugaha calaamada xushmada ah oo ay kabtanimada kooxda Blaugrana kaga horreeyeen 12 sano ee ugu dambeysay xidigaha kale ah Carles Puyol, Xavi Hernandez, Victor Valdes iyo Andres Iniesta oo iyagu lafsad ahaantoodu hoggaaminta ugu kala horreeyay sida magacyada aan u kala hormariyay. Leo, waqti xaadirkan waa kan ugu horreeyay ee kooxdu hoggaaminaya xilli ciyaareedka cusub ee 2018-2019, waxaana uu kacdoonkiisa bilowga hoggaaminta kooxda ka bilaabay kulankii ay dalka Morocco kula ciyaareen kooxdu ay isku dalka ka soo jeedaan ee Sevilla, kulanka kaliya ee Supercup-ka dalka Spain. wiilka aan ku wanaagsanayn hoggaaminta marka laga cabir qaato nasiib darrada iyo weliba la'aanta kicinta dareemaha xidigahaasi la mida jamaahiirta mana ahan mid kugu cusub ee waa kabtanka xulka qaranka dalka Argentine ee Lionel Messi ayaa la fahmi karaa inuu ka baxay abaartii ka haysatay calaamada xushmada waxa uu kula guuleystay koobkiisii ugu horreeyay ee uu Barca la qaaday isagoo ah kabtanka koobaad ee kooxda Magic Lionel Messi waxa uu sameeyay rikoor cajiib ah maadaama uu kooxdiisa la qaaday Supercup-ka dalka Spain markii ay 2-2 ku garaaceen kooxda Sevilla waxaana ay ahayd markii ugu horreysay ee tartanka Supercup-ka dalka Spain laga dhigay hal kulan oo kaliya waxaana lagu ciyaaray gudaha dalka Morocco Lionel Messi ayaa kadib ciyaartaasi waxa uu sameeyay rikoor weyn maadaama uu kaligii soo dhigmay halyeeyada kooxda Real Madrid ee Alvaro Di Stefano iyo Cristiano Ronaldo. Leo ayaa gacanta ku haystay 32 koob oo uu ku guuleystay xirfadiisa kubadda cagta, balse guushii Supercup-ka dalka Spain ayaa ka dhigtay koobkiisii 33aad ee xirfadiisa kubadda cagta. waxa uuna soo barbareeyay Alvaro Di Stefano iyo Cristiano Ronaldo oo wada jira. Cristiano Ronaldo ayaa ku guuleystay 16 koob xirfadiisa, sidoo kale Alvaro Di Stefano oo ah liiga kooxda Real Madrid ayaa ku guuleystay 17 koob xirfadiisa kubadda cagta. marka la isku daro waa 33 koob, kana garo Lionel koobkii Supercup-ka waxa uu ahaa koobkiisii 33aad ee taariikhda kubadda cagta. kadib markii ay Barcelona soo xareysatay Spanish Super Cup markii 13aad taao ka dhigaysa kooxda inta ugu badan hanatay kadib guushii Sevilla kaliya ma uusan ahayn kulankii Sevilla ciyaar uu Leo ku hantay koob weyn
balse waxa uu dhigay taariikh lama ilaawaan ah oo waxa uu noqday laacib ku guuleystay koobabkii ugu badnaa ee abi taariikhda kooxda reer Spain ee Barcelona. Barcelona waxaa soo maray boqolaal xidig oo dunida ciyaaraha ku leh mansab iyo darajo sareysa, kana daro qaarkood waa kuwa loo wada sare istaago marka ay xilligan daawasho u tagaan garoomada kubadda cagta. Haddii aan ka xasuusiyo hal xidig, waa Ronaldinho oo ahaa wiil lagu jeclaa farshaxan khayrul caadi ah. Balse mucjisada kubadda cagta adduunka ee Lionel Messi waxa uu dhammaan xidigahaas soo maray Barcelona ku garaacay rikoor walba oo uu xidig koox ku samayn lahaa. Magic waa mid hodanka ah dhanka koobabka, waxa uuna ku guuleystay 33 koob intii uu joogay kooxda kubadda cagta Barcelona. Mana jirto abid intii ay kooxdan jirtay laacib intaasoo koob la qaaday. Waxa uu ka sarmaray rasaankii hore ee kooxda Barca, kana soo baxay isaguna maacadka La Masia ee Andres Iniesta Lujan, kaasoo u boqolay kooxda Vissel Kobe ee ka dhisan ariga Japan, kaa oo Barcelona la qaaday 32 koob. Waxaa ku soo iga labadii xidig ee nolosha Barca ku najaxay 10 sano ee la soo dhaafay ee kala ah flopkii Manchester United ee Gerard Pique iyo wiilka uu soo saaray Josep Pep Guardiola ee Sergio Busquets, oo labaduba min 82 koob ay kula guuleysteen kooxda gobolka Catalonia. Waxaase iyaguna ay ka saramareen maskaxdii iyo dhaqaajiyihii falsafadda tiki-taka oo ay beddelkiisa helin Spain iska badday kooxda Barca. Waana Xavi Hernandez Cruz oo Barcelona ka baxay dabayaaqadii sanadii 2015, waxaana uu ku guuleystay 25 koob. Tii oo jirto in Xavi Hernandez Cruz uu yahay xidiga ugu safashada badan taariikhda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, like saar beeshkan si aan u wadaagno xogaha ciyaaraha, sheer dheh si asxaabtaada ay u daawadaan. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.